cabdirasaaq walaal arrintii dhacday meediyaha dawladdu ay soo duubeen waa arrin kolley naxdin leh kolley arxan darra la muujinayay dadkii hawsh meesha ka shaqaynayay ee xoolaha qalayay waxayna ahayd hawl aan dareemayno in ay kula kaceen dad xoolahaas dad wax magarato ah oo shacaba oo ka shaqaysanayay hilibka xoolaha inay kula kaceen bay ahayd kolley hawshan dhacday say wax u dhaceen nin waliba uu arkayay meediyaha soo duubay isla markaana tallaabadii lagu sixi lahaa bay qaaday oo guddi bay u samaysay guddidii loo sameeyeyna tallaabaday qaaday dadkii dhibaatadan geystay waa la soo qabtay badankoodii sharcigaana la horgeeyey qaybtii harsanaydna waa lagu daba joogaa dadka ficilkan geysanaya ma shaqaalihii xoolaha gowracayay ee xaruntaas xoolaha lagu qalo ka shaqaynayaa ma ganacsatadii xoolaha iska lahaydba ficilka qolada geysanaysa bal sharaxaad naga sii oo aad leedahay waan soo qabannay cabdirasaaq dad ganacsata ayaa meesha wax ku qasha cidda wax qashaana dawladda uma shaqaalaysna waa dad shacaba oo meesha wax ku qasha nin walibana uu liisankiisa ganacsi haysta weeyaan ee ma aha nin shaqaale dawladeed ma wax qalaya ee xoolaha iyagoo nool intay soo gataan meesha ku gowracaya gowracana waxaan la arkay laga diday ee laga anfiriiray uu yahay iyo sida qaldan ee loola dhaqmayo gowraca xoolaha maxaad ganacsatada ku samayseen haddaad tihiin dawladdii deegaanka kolley ganacsatadu dad bay iyagu dirsadaan dadka ay dirsanayaanna waa gacanyarayaal u qalaya xoolaha iyaguna ganacsigoodii bay wataan wayna dirayaan marka dadkii gacanyaraha ahaa ee hawshan qabanayay baa xadgudubkan sameeyey marka wixii hawshan noocana samaynayay oo idilla tallaaba laga qaaday baadhitaan dheeraadana waa lagu samaynayaa oo booliskii heedaha sharciga way ku daba jiraan dadka la soo xirayse ay boolisku soo gudbiyeen tirada boolisku ay geelan aan aragnay lugaha laga googoynayo iyagoo nool ee qoorta masaarta looga garaacayo ma kuwii ficilkaa sameeyaa mise waa dad kaloo iyagana si kale ugu lug lahaa dadkii ficilka sameeyey qaybo ka mida waa la soo qabtay waxa kale ee sameeyey ficilkan laftiisa ee ku lug lahaana waa la daydayaa dad aan ficilkan samaynin oo lasoo qabtay nalooma soo ribood garaynin haddii ay jiraan oo lagu soo daray boolis ku soo darayna baadhitaanka la samaynayo iyo heedaha sharcigaa kala saari doona horay ma u ogeydeen mise haddun baad ku soo baraarugteen qaabka loola dhaqmo xoolahan mayeeraanka ah ee xaruntaasi lagu gowracayay hilibkoodana la keenayay kawaanada jigjiga cabdirasaaqow waxaa dhici kartaa in waxani uu dhici jiray uu hore u dhici jiray way dhici kartaa gadaal inuu bilowdo way dhici kartaa laakiin muhiimaddu waxa weeyaan marka governmentiga ama dawladda uu soo gaadho warbixintaas ama xogtaasi ay soo gaadho maxay tallaabo qaaday iyo qaabkay wax u xallisay baa muhima xogtu markay soo gaadha inay dawladdu tallaabo qaada ayaa laga maarmaana cidda xogta keentayna waxa weeyaan meediyihii dawladda ee ma ahaanin cid kale oo dawladdu waxay qarinaysay fashishay ba ahayn ka laga soo tago ganacsatadii xoolahan ka beec mushtaraysay qoladii gowraca qaabilsanaa ee xoolahan sidaa u gelayey oo neefkii oo nool lugaha inta laga gooyo maskaxda iyo madaxa lagala dhacayo masaarta marka la gowracayana aad moodo geed dhulka inta la dhigay la kala goynayo dembiga ma iyaga unbaa leh taa waxay ku xidhan tahay baadhitaanka la samaynayo hadday mas-uuliyiin dawladeedii soo gasho looga leexan maayo sharciga unbaa la marinayaa haddii shacab soo galana sharciga unbaa la marinayaa shaqaalo kale iyo dad kaloo adeegayaali hadday soo galeen waa la marinayaa sharciga waa loo wada siman yahay sharciga madaxweyne ilaa xaadhaha waa loo siman yahay xaruntii maxaa laga yeeli dadkii hilib bay u baahan yihiin oo jigjirada 100 kun oo qof baa ku nool waana la anfariiro cuqdad baa xataa laga qaaday geelii hilibkiisa la cunayay oo waxaad aragtaa meeshii ka dhacay xaruntii ma xiraysaan tallaabo degdeg oo dadka ay ku qanci karaan oo reer jigjiga inta ku dhegaysanayso ay ku qanci kartaa ma jirtaa xasan dhaadhiyow guddi isku dhaf ayaanu samaynaa hawshan tallaabo degdega ka qaada sixitaanka goobtaas sidii adeegii loogu talagalay looga bixin lahaa oo hufan ka talisa oo qorshaysa ayaa la sameeyey isla shalay galabna way hawl galeen hawsha iyada way galeen